yaala anuu dalal fara badan kasoo shaqeeyey adduun badan baan maray meel uu ka jiray adduunka ma jiro dadkeennu say u nool yihiin qof magaalada ku dhashay cabsi ku noolaanaya cabsi oo qofuu ka cabsanayaana qof aan magaalada u dhalan uu yahay ama qoomiyaddiisiiba aan ahayn innagoo baa lanagu haya haba yaraatee waxyaalaha maaratay cadifadana gelinaya waxaa ka mid a meel walba adduunka aad marto wax laga gudbay oo qarnigii 15-aad iyo 16-aad adduunku ka gudbay innagayna haysta waa cabsiya naftiisa xoriyadda asaasiga qofku siduu u noolaanayo inuu ka cabsado arrintaasna weli way sii jirtaa anigu dowladda ammaana idin odhanmayno hana ammaanina qofkana ammaana qof haadaa naga riday u arkaanu hana ammaanina wixii khalad aragtaanna sheega.